كدورني مي على سيدي ميديا فلان هدي انا وصلت سبسكرايب سعر كم بالك فرد اول ركي قدام بي يود دورني بس بدي اخذ بها حساس هي نوصل سعود فضلا للجوك حسن شيخ محمود ودقنين علوس يفي لا صومالي اسلا مركز انا اوحن جبي هدي اي وقت كدر سلان ان انا معانا لقى مالي دورين ايو يري وقت كرور سياسي سيدو كلا شيغي ان ان مرنبا لقاسي كريم شركة كالسعودة مقالة دوسة مريب حسن شيخ محمود أي موقال غير صوصاري مدحوين يوري صوماليا حسن شيخ محمود كان مدى مدحة مدشة حسبية قارن أيا كقد ديجي مدحة دولة الفيدرال كصوماليا إن أي عرقلة ديان إن يدي ديلة لغا سوق أي شركة أي سن مسؤول كك إن أي مدحة دولة قبل جدا أو سعودة مقالة دوسة مريب سلا مركزين ومدى صوماليا دي ودى فيرسان أيان حسن شيخ محمود أيا شيخ إن صوماليا دي يقود أهم با إنت الدنيسة مستقبل كدالك يدي ديلو في عنك سوقيان شركة مقالة دوسة مريب أي كليهين madaxda maamulka goboleedada dalka wuxuuna hoggaanka madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ee filo Soomaaliya ugu codsaday inaysan carqaladad ku noqonin shirkaasi isagoo kula taliyay inay ka waantoobaan wixii ay horey u sameen jireen aqligana u soo laabtaan ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka dalka ee dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan filo Soomaaliya waxaan u sheegayaa ayuu yiri inay ka waantoobaan aqliga u soo noqdaan wixii ay sameen jireen iyo wadooyinkii hore wado aanan ahayn ayaa hadda loo baahan yahay inay cabbiraan shirkaasi bilowday ee dhuusamareeb ee Soomaalida sidaa u wada eegayso waxaan rajaynaynaa inaysan carqaladayn oo aanayn tashwiish ku furin oo ay ka dhowrsadaan kana gaabin ayuu yiri kana gaabiyaan islamarkaasina go'aamada ka soo baxaan ay sugaan haddii ay intaasi ka dhowrsan waayaan waxaan shacabka Soomaaliyeed ama madasha u sheegayaa cawaaqibka ka dhasha tallaabada dowladda dhexe ay Muqdisho ka qaado iyo go'aanada siyaasadeed ama dhaqanka siyaasadeed oo ay la yimaadaan mas-uuliyadeeda iyaga qaadaya ayuu si kulul u yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasina cararka muuqday wajigiisa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda madasha xisbiyada qaran inay aad ugu xun yihiin fashilada uu sheegay inay hoggaanka dalka uu ku fashilmay in uu dhowro wixii dadku ku heshiiyeen waxa uu la jeedaa dowladda federaalka Soomaaliya iyagana laga doortay ayuu yiri ama loo doortay mas-uuliyadana loo dhiibay wixii shalay markay hoggaanka qabanayeen in maanta aynan haynin ayuu yiri haddii ay ahaan lahayd dowladnimadii iyo maamul goboleedyada dalka taas oo ugu jeeda filo Soomaaliya dowladnimadii loo doortay ama meeshii aan ugu dhiibay iminka inay ka hoosayso arrimaha doorashooyinka ayuu ku dheeraaday inuu ka hadlo isagoona sheegay in waqtiga sharciyadda siinayay hoggaanka dalka inuu gawaabsi marayo shardiga keliya ee doorasho loo qaban kara ay tahay mid lagu wada heshiiyey loona baahan yahay mid qarsooni ama loo baahnin ayuu yiri mid qarsooni oo koox gaar ahay iyadu wadato taasina aan lagu caana maali doonin sida uu hadalka u dhigay taas oo ah hadalkaasi waa hadal aad u fasiran islamarkaasina hanjabaad ahay maadaama uu yiri haddii ay koox gaari qarsato waa fila Soomaaliya nabad iyo nolol inaan lagu caana maali doonin ayuu yiri wuxuu muuqaalkani ku bogaadiyay madaxda maamul goboleedyada shirka ay isugu tageen dhuusamareeb ee loogu hadlayo mustaqbalka iyo aayaha shacabka isagoo uu rajeeyay shirkaasi inay ka soo baxaan natiijo ay shacabka Soomaaliyeed ku farxi doonaan islamarkaasina dhabarjab weyn ku ah fila Soomaaliya dhinaca kale ciidamada danab oo dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo magacyadooda oo lasoo bandhigay ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo loo yaqaano danab ayaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada Ukunji ee ku yaala duleedka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab taliyaha guudada 16aad ee kumaandooska ee danab gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka Ukunji ka fuliyeen ciidamada danab lagu dilay laba sargaal iyo saddex dagaalyahano oo ka tirsan ururkaas Al-Shabaab taliska ciidamada danab ayaa sheegay in labada sargaal ee howlgalka lagu dilay ay kala ahaayeen nin lagu magacaabay Cabdullaahi Dhagool oo ay Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka iyo Sheikh Maxamed oo qaadi ka ahaa maxkamadda Al-Shabaab ee Ugunji gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Macallin ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada danab ay xabsiyo ka sii daayeen dad uu sheegay inay Al-Shabaab xabsiyo ku hayeen waxa uuna shacabka ugu baaqay in aysan maxkamad u tegin goobahaasi Al-Shabaab ciidamada danab ee kumaandooska Soomaaliya ayaa marar badan howlgallo qorshaysan ka fuliya deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan howlgallada danab ayaana ah kuwa inta badan gaadmo ah islamarkaasina gebi ahaanba ku xasuuqa ururka Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee danab oo aad u hubaysan islamarkaasina tababar ciidameed oo casri ah wato ayaa inta badan gaadmo ku qaado goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin islamarkaasina soo dildila soo qabta dadka shacabka halkaasi ku xiranna soo furta wasiir Soomaali ah oo shaqadiisa ku waayay cod laga duubay oo lagu baahiyay baraha bulshada islamarkaasina si la yaab leh
xilkii looga qaaday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan xilkii ka qaaday wasiirka warfaafinta maamulkaasi Ugaas Xasan Cabdi kadib codsil ah oo laga duubay wasiirka oo lagu baahiyey baraha bulshada islamarkaasina si weyn u weerarayay muddo kordhinta la sheegayey. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa waxaa cod sir ah ka duubay nin ay saaxiibo ahaayeen, waxaana wasiirka codka laga duubayey laga dheehanayay sida uusan ula dhacsanayn qorshaha muddo kororsi ah oo uu damacsan yahay madaxweyne Laftagareen ee Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan ayaana xaqiijiyey in uu sax yahay codka sida sirta ahi loogu duubay, waxa uuna sheegay in uusan filaynin in arrintaasi sirta ahi uga wada hadlayeen qofka uu ku kalsoon yahay inuu u baahin doono baraha bulshada ayna sababi doonto xilka qaadis. Madaxweyne Lafdagareen waxa uu rabaa in uu iswaafajiyo muddo xileedkiisa iyo kan baarlamaanka hadda jira marka la gaaro kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka si aysan usoo dooran madaxweyne mustaqbalka, oo waxa uu rabaa in uu madaxweynaha been ku soo xerageliyo xildhibaanada kadibna uu buriyo, ayuu Ugaas Xasan ku yiri codka maqalka ah ee laga duubay ee lagu baahiyey baraha bulshada sida Facebook si weyna loo hadalhayay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa codka laga duubayey laga dhex maqlayay in qofka uu xanqarsanayo uu bannaanka soo dhigay, waxa jira loona baahan yahay in waxa ay damacsan tahay madaxtooyada bannaanka lasoo dhigo oo dadku ay ogaadaan. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha madaxtooyada uu doonayay inuu bannaanka soo dhiga ayaa asiga codkiisii sirta ahay bannaanka lasoo dhigay xilkiina laga qaaday. Ugaas Xasan X wasiirka warfaafinta ayaana sheegay in caro ka dhalatay codkaasi sirta ah ee laga duubay xilka looga qaaday, waxa uuna caddeeyey qofkii codka ka duubay uu ku kalsoonaa in uu ka raali geliyey kana dalbaday in uu cafiyo. Ma qaldamo waa Allaah, walaalkay codka iga duubay wuxuu qiray in uu qaldamay, dembiina ay ahayd waxa uu sameeyey, anigana waxaan go'aansaday in aan saaxiibkay sida qaldan codka iiga duubay aan cafiye, ayuu yiri Ugaaska islamarkaasina xilkiisii ku waayay codkii saaxiibkiis oo ka duubay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa ahaa wasiirkii ugu waqtiga dheeraa maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna ka mid ahaa wasiiradii lasoo shaqeeyey aadna ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Si kastaba ha ahaatee, xilkiisii ayuu ku waayey saaxiibkiis oo codka ka duubay islamarkaasina baraha bulshada ku wareejiyey. Dhinaca kale, olala rabo in Soomaaliland lagu aqoonsado oo ka socdo baarlamaanka dalkaasi Kenya. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in booqasho ay ku imaan doono halkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga iyo wafdi uu hogaaminayo. Todobaadkii hore ayaa magaalada Hargeysa waxaa booqday xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Raila Odinga, kuwaas oo Soomaaliland kala hadlaya arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda. Siyaasigani ayaa wada olole baarlamaanka Kenya lagu hor keenayo mooshin lagu taageerayo qadiyadda gooni isku taaga ee Soomaaliland. Raila Odinga ayaa aaminsan in Soomaaliland ay mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan, maadaama uu ku doodayo inay soo buuxisay shuruudihii loogu baahan yahay ayna tahay meel doorasho dimuqraadi ah ay ka dhacayso saddex goorbo islamarkaasina si weyn u ammaanay. Arrintaasi ayaa qayb ka ah carqaladaynta dadaalada socda ee la isugu soo dhaweynayo Soomaaliya iyo Soomaaliland, iyadoo Kenya ay faragelintani ay waddo xadgudub qaawana ku ah madax bannaanida dalka Soomaaliya. Islamarkaasina mar haddii uu Raila Odinga yimaado Soomaaliland, waxaa macquul ah Soomaaliya inay tallaabo qaado islamarkaasina ku xumayso Raila Odinga iyo tiimkiisa. Dhinaca kale, dowladda oo xirtay dad ay sheegtay inay barobagaando ka abuureysay imtixaanka sanadkan islamarkaasina xabsiga la dhigay, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa sanadkani imtixaanka sanadka dugsiyada 2020-2021 u fadhiisan doona in ka badan 70,000 oo arday Soomaali ah oo si xariir ahi sanadkii lixaad, iyadoo sanadkani lagu soo kordhiyey fasalka 8-aad ee 22 July 2020 la qaban doono. Hase yeeshee, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaariyeen 2,000 oo xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar sugta amniga goobaha imtixaanka, ilaalinta geedi socodka imtixaanada iyo daabulada imtixaanka, ayaa layidhi. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay jiraan barobagaando ay qalqal lagu abuurayo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay sheegeen inay digniin u dirayaan qof walba oo isku daya in uu abuuro qalqal imtixaan, sidoo kalena ay dadkaasi qaarkood haddii lagu qabto xabsiga la dhigi doono. Sanadkii hore ee 2019 ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey qayb ka mid ahay imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, taas oo keentay in imtixaanka la bedelo.
dadna loo xirxiro isla markaasina gebi ahaanba dad qaarkood laga saaro. Si kastaba ha ahaatee, imtixaankani ayaa la doonayaa inuu qarsoonaado isla markaasina ciddii lagu arkaa in maxkamad lasoo taagayo inta ka horeysana xabsiga lagu haynayo, maadaama shahaadigan ama imtixaankani uu yahay mid caalamiya, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya la doonayo inay halkaasi u qariso imtixaanka dadka galaya.